inkii labaad ayaa degmada Buurtiile ee gobolka Nugaal waxaa lagu soo dhaweeyay dad Soomaaliyeed laga soo musaafiriyay magaalada Laascaan oo xarunta gobolka Sool. Halkaas ay Soomaaliland sheegtay in dadka ka soo jeeda Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay goboladooda ka saari doonto sababo ammaan. Maamulka degmada Buurtiile, shacabka iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Puntland ayaa heegan adag u galay soo dhaweynta dadka Soomaaliyeed ee laga soo musaafirinaya magaalada Laascaan oo xarunta gobolka Sool. dadkan la soo tarxiilay ayaa waxaa ku jira caruur yar yar, haween iyo sidoo kale dad waaweyn. waxaana dadkani ay safar ku soo ahaayeen inta u dhaxaysa magaalada Laascaano iyo degmada Buurtiile ee gobolka Nugaal, iyadoo uu ka muuqanayo daal iyo sidoo kale rafaadka ay wadada ku soo jireen. mas-uuliyiinta iyo waxgaradka degmada Buurtiile ee gobolka Nugaal ayaa soo dhaweeyay, waxayna sheegeen inay garab u yihiin dadka Soomaaliyeed ee lagu dulminaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. halkan taagan 8 gaari oo nooc xamuulka qaada, 8 gaari oo ay saaran yihiin dad lamida dadkii xalay halkan taagnaa, dumar iyo caruur iyo waxa weeye haween iyo dhalinyaro kulli isugu jira. dadkaasi runtii waa dad safara oo waxa weeye tabaalaysan, aad iyo aad u daalan. sidii xalay halkan aanu ugu soo dhaweynay, si lamid ayaan gurmadka xalay oo kale u samaynay. halkan biyo iyo cunto fudud baanu ku siinay, waana sii wadan doonaan safarkooda dhanka iyo gobolka Mudug. waxaan leenahay ku soo dhawaada Puntland, waxaan leenahay ku soo dhawaada gobolka Nugaal iyo degmada Buurtiile, waxaan leenahay ku soo dhawaada dadkiinni iyo dalkiinni oo nabad iyo walaalnimo idin jecel idin garab taagan. siyaasadda Puntland waxa weeye in la soo dhaweeyo meel kasta, deegaan kasta iyo tuulo kasta Puntland ka mid ah. waxaa lagu wargeliyey dadka inay heegan u gasho soona dhaweyso, isla markaasna qof walba uu choice-kiisa leeyahay isagu, hadduu meeshaa joogayo, hadduu kasii safrayo, hadduu magaalo kale Puntland dooranayo, iyo hadduu magaalo kale Koonfurta Soomaaliya ku taalla, ikhyaarkiisa inuu ku soconayo meesha uu doortana la sii geyn doono. dadkaas walaalaheena oo laga soo qaxiyey gobolka Laascaano oo aynu u soo baxnay inaynu wixii tabarteenna iyo karaankeenna aynu ku garab istaagno, horayba waa hadallo badan baa nooga hadlay sidaan oo kale TV-ya ah, inay degmada Buurtiile ay leedahay xuduud weyn oo ballaaran, inay la leedahay deegaano badan, culaysyada ugu badanna ay ku soo dhacaan. waxa weeye culaysyadaas way martigelisaa degmada Buurtiile. dadkii ka soo barakacay Laascaano oo isugu jiro maato, waayeel, dhallinyaro, caruur inta u dhaxaysa dumar uur leh, kuwa dhalay intaba, waxaan ku soo dhaweynaa tuulada isku dhoon annaga oo ah reer Buurtiile. dadkaas oo dhib badan ay ka soo gaartay intay hadda wada ku soo socdeen, haddana masaafo kale ay u dhiman tahay hadduu Ilaahay idmo. annaga oo reer Buurtiile waxaan isu xilqaanay inaan dadkaas soo dhaweyno intay gaalkacay ka gaadhayaan. waa halkaasi ku soo dhaweynay dadkii gaadhiga saarnaa xaliya caawuba. dadkaasi tiradoodu qiyaas waxay dhan tahay, tirakoob guud ma hayno, ilaa 600 oo qof qiyaastii meelahaas weeye oo isugu jirta caruur iyo badwaayeela iyo dumar uur le intaba. dadkaasi waxaanu kari karnay hadda oo awooddayada ahayd baanu ku caawinay. qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee laga soo tarxiilay magaalada Laascaano oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay in hantidoodii iyo sidoo kale dhaqaalahoodii looga soo reebtay magaalada Laascaano ayna marakan yihiin hoy la'aan iyo sidoo kale dhaqaale la'aan. afar cisha xirnaay, wax alaalay waxaan ku xirnaa jaramaayo caruurteeda iyo islaamaheeda imaatadeeda kuli waa lagii soo kaxeeyey. xataa moobeelada aan wato xataa maanta waa lagii qaaday, ugu dambeysa waafaanta umleynaa meesha lagu keenay. wax alaalay i waxaan galabsanay maanta la sheedinaa ma jirto. qofka markii la saaray xataa muddaa la siiyaayo wax alaala maana hebel waa bixi kartaan, laakiin qof guriis iskirto ma shaqaysanaa in lasoo qafaalo caruurtii lasoo kaxeeyey imaatada usoo dayacan xabsi lasii hayo. tan imaanta oo dhan waa qadarinaya koobshaa wallahi inaan soo siin waafaynta umleynaa. waxaan cunno Buurtiile reer Buurtiile aan u wareysana siiyeen. haddana aad iyo aad baan u salaamaynaa sadduweynta inoo sameeya walaalaheena reer Buurtiile. lagu soo dhaweeyey dhibaato far badan waa la soo kulanay, hataa bilaa kobaas oona bilaa kobo annagoo shaqaynayna la soo qabtay. ilaa dee maatadii horta meel kasta waday abahar iska haysta, halkaana dee qordhay soo dhaweyn fiican oo dee aan la soo koobi karin bortakaana 100% aad baad mahadsantiin. laakiin dee dhibaato far badan halkaan naga soo qabsatay, ilaa dhowr tuuna oo xabsi ku jirna annagoo bilaa dambiya bilaa dee dhib aan geysan oo maatana geysan. dad dee waxaan arkay Soomaali diid ah, yaa Soomaali diidda meeshaa jooga Soomaali leenaa na saarti 25 sano deganayni hanti noo taala owlaadana walbarasho ka jarti jaamacado ka dhammaayti dugsi sari ka jareen ilaahay mahadtiisa tigee walka ka labanina ma jarna hoolo hanta adduunyina ka haysani shaqaysadaani
dadweynaha meelan dhaladeena manay ololayna mana erna Soomaali leenay dulka unuga u dhalanay unuga le dadkan Soomaaliyeed lama saareena ma dhihin iyo nuwaano aamuse laakiin Soomaali leen maanta waxaan ka rabnaa adduunweynaha dhaw in uu idan ku oosano Soomaaliyeey in hantadaan iyo dhibaatooyinka soo gaarsan guriyahaana sariiraha wareeg wax walba taan giyaal adduun baan noo yaalay weheen waanaga soo waka soo ararnay naftaana la soo baxnay walaalayaalow dawa mahadsantihiin burtumlo dadkii jooga waanaga aan qabteen abaal weyn baa idan ku hayna aadan xasan aadan r universal tv burtinle